kulankooda wada jirka ee gudaha Hargeysa ay ku qaateen qayb ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka soo jeeda Koonfur Galbeed Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Hawd ay waxay si weyn u taageereen xisbiga mucaaradka wadani iyagoona dhanka kale gudoomiyaha xisbigaasi ugu hambalyeeyay go'aankii uu ka gaaray xalinta khilaafkii ka taagnaa doorashada gudoomiyihii beddeli lahaa ee golaha wakiilada kugu nimanagoo ah aqoonyahanada Koonfurta Hargeysa inaannu halkan ku muujino taageerada ballaaran ee aan u qabno xisbiga mucaaradka ee wadani ee guushiisa muuqato sidoo kale inaannu halkan kaga hambalyeyno musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha xisbiga roolkii diblomaasiyadeed ee uu ka qaatay xalinta khilaafkii golaha wakiilada Soomaaliland oo intii loo og yahay iyaguna qoloyinka kulmiyay ay hurinayeen sidii aanu khilaafkaasi loo damiyeen siyaasiga main bawarka guud ahaan Soomaaliland marka laga main bawarka cidda wax bedeshay waxna doorato waa dhalinyarta marka laga sii togo degan ahaan marka loo eego main bawarka cidda siyaasiga abuurta waxa weeye waa dhalinyarada annaguna waxaan diyaar u nahay markasta siyaasiga taladeeda qaata siyaasiga og dadkiisa siyaasiga ku socda hanashada iyo hadafkii umadiisu u doorteen kaasaanu inta badan annaguna garbihiisa nahay siyaasiga kasoo horjeestana waxaan u taaganahay inaanu halkii aan ka soo qaadnaan dhigno xididadan u siibno gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciro oo arintii aan ku hambalyeynayo arintii geesinimada lahayd ee uu ku dhameeyay khilaafkii ka dhex aloosnaa golaha shir gudoonka golaha oo runtii ay u muuqatay inuu dhameeyay si odaytinimo dal jacayl iyo dad jacayl ku jiro oo aad ka dareemi karto sidii ay hawshu u dhamaatay waxaan ognahay inay ku yartahay inta badan dowladaha Afrika ama caalamkaba musharax mucaarid oo dhameeya arrimaha noocaas oo kale iyadoo ay joogto xukuumadii iyo xisbigeenu talada u dhiiban halkaas kugu nimid aanu ka hadalno taageerada miisaanka leh aanu runtii u hayno xisbiga wadani deegaanada runtii waxay taageero buuxda u hayn jireen xisbiga kulmiye laakiin waqtigan hadda la joogo way kala dhaqaaqeen taana waxaa sabab u ah todobadii sanad ee xukuumadaasi xisbiga talada dalka haysay hal rigbiyood ama hal wado oo ay maanta u sameeyeen deegaanadan habeeraatii ma jireen halkan waxaan ambalyo uga diraya musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani aana madaxweynaha mustaqbalka dhow ee muddo dheer naga arsantay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciro waxaan ku ambalyeynayaa hawshii baarlamaanka u dhameeyey sida wanaagsan u dhameeyey ee xukuumadu dhameyn kari weyday horta taa waan ku ambalyeynayaa waxaan kaloo anagoo ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka beesha ee beelaha Koonfurta Hargeysa gobolka Hawd maroodi jeex daad mareed saaxil inaanu taageersanahay aan taageero buuxdo hayno xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga wadani in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hadafkii aanu ku wada soconnay waa fuliyey shirweynihii xisbiga Oktoobar la qabtay ee halkan ambaasador ka dhacay ayaana la fuliyey Cabdiqaadirna waxaa loogu doortay gudoomiyaha ku meelgaarka xisbiga wadani markuu xidho 54 cishe madaxweyne noqdo waxaan maqlayay dad leh gudoomiyuhu wuxuu ka leexday hadafkii aanu ku wada soconay waxaa laaliyay wuxuu gudoomiyuhu ka leexday ma jiro waxa weeye ninkii doonayay waxa weeyaan in aan halgamayne marka ay xaaladu kululaatay iska cararaya waxa laaliyay waxa anaga nagu kordhinaya ma jiro marka aad iyo aad baan horta talabaad waxaan doonayaa inaan gudoomiyaha ku hambalyeeyo khilaafkii in golaha wakiilada oo si diblomaasiyada oo xeel dheer u xaliyay gudoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan intaas muujinaysaa markuu madaxweyne noqdo suu tanaasulka iyo isku wadka iyo in wadanka mustaqbalkiisa aayihiisa uu ka taliyo oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.